ودغال حوغن او مركلة دب او قرحي اغا قواوين اي مغالة لاس عانود غارهان فرنتا قلبات او اي شغور فريين عيدما دا SSE iyo hoonta ku sugan aagaasi iyo ciidamada qaranka Soomaaliland waxaan idin soo gudbin doonaa saacadihii u dambeeyay dagaal jilbaha la isku aastay oo labada dhinac dhex maray xilli ciidamada Soomaaliland gacanta ay ku dhigeen hub iyo sidoo kale maxabiis dagaalku intii ay socday ay ku qabteen sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa ciidankii hoonta iyo ciidankii Puntland iyo kuwa SSE oo laga saaray furinta galbeed oo dagaalku ka dhacay Soomaaliland waxay ciidankii ugu faraha badnaa ku sii daabuleysaa gudaha iyo banaanka saldhiga go'jacada iyo gaarriis halkaas oo la doonayo in laga qaado duulaanka ugu culus ee lagu xoreyn doono magaalada Laascaanood waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa guud ahaan qasaaraha kala duwan ee ka dhacay dagaalka culus ee markale xalay ilaa iyo saaki xilli hore ka dhacay Laascaanood gaar ahaan dhanka galbeed oo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa halkan waa shabakada wararka ee qubaraha wararka subscribe no sar si aad u heshid wararka aan hadii jeer halkan ku soo baahino aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno gudaha magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in magaaladaas markale uu dagaal culus dib uga qarxay xalay xilli dambe waxaa sidoo kale jirtay in saaki goor hore ay jireen madaafiic iyo rasaasta culus oo labada dhinac ay isku adeegsaniyeen dagaalkan ayaa waxa uu bilaabmay kadib markii ciidamada Hoonta iyo kuwa Puntland weerar gaadmay ay ku soo qaadeen furun ciidan oo ay ku sugnayeen ciidanka Soomaaliland taas oo ku taalo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood intaas kadib waxaa jawaab kulul bixiyay ciidanka Soomaaliland oo markiiba ku hurgufay hubkii cuslaa oo ay haysteen waxaana jiray qasaare xoog leh oo soo gaaray ciidankii SSE iyo kuwa Hoonta ee soo weeraray gudaha magaalada Laascaanood gaar ahaan dhanka galbeed saldhig ku yaalla oo ciidanka Soomaaliland ay ku sugnayeen inta dagaalku socday waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxa ay noo xaqiijiyeen goobjoogyaal aan ka fogeyn halka dagaalku ka dhacay oo muuqaal kooban ka soo duubayay in madaafiic culus ay isku adeegseen labada dhinac sidoo kale waxaa la maqlay hubka darandooriga u dhaca dhishiikayaasha iyo suugag ayaa jeer sidoo kale jiray oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen ciidankii weerarka soo qaaday Hoonta ayaa markii dambe la jibiyey oo laga eriyay halkii ay ku sugnaayeen waxaana waqtigan aan idin la hadlay ku sugan ciidanka qaranka Soomaaliland kuwaas oo howlgallo markaa lagu sifeynayo dad looga shakisan yahay in rabshadaasi qayb ay ka ahaayeen oo ku dhuumaalasan iyo gudaha magaalada ka baaday goobaya sidoo kale waxaa jira ciidamo hor leh oo gurmad ah oo Soomaaliland ay geysay isla furinta galbeed oo dagaalku ka dhacay ciidanka ayaa ka ruuqansaday saldhigga go'jacade waxaana ay tageen goobtii dagaalku ka dhacay ilaa iyo minkadan aan la hadlayo waxaa jira rasaas goos ah oo ka dhacaysa dhanka iyo furinta galbeed oo dagaalka halka ka dhacay ah dhanka kalena waxaa jira in Soomaaliland ciidankii ugu faraha badnaa ay isugu geyneyso saldhigga go'jacade halkaas oo sida la sheegay laga qaadi doono weerarkii ugu cuslaa oo gudaha ciidanka Soomaaliland ay ugu galayaan magaalada Laascaanood guud ahaanna gacanta ay ku dhigayaan ciidanka isku tilmaamaya qudrarka SSE iyo kuwa Hoonta ayaa waxa inta dagaalku uu socday laga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka carreen waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhan soo gaaray wararku waxa ay sheegayaan in ciidankii Hoonta laga dilay ilaa iyo tir gaaraysa 23 askari sida la sheegay waxaa sidoo kale jira dhaawac intaasi ka badan afayaan u hadlay ciidanka Soomaaliland ee ku sugan aagga furinta galbeed ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidamadoodu waqtigan ay ku sugan yihiin goobtii dagaalku ka dhacay howlgal gaar ahna ay halkaasi ka wadaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool aan ka helayn waxay sheegayaan in laga cabsi qabo saacadaha soo aadan in markale Laascaanood uu ka dhaco dagaal jilbaha la isku aasto khasaare xoog lehna uu ka dhasho waxaa jira oo muuqaalo lagu baahiyo baraha bulshada ay muujinayaan ciidan iyo gawaari dagaal oo aad u fara badan kuwaasoo ka kici timi Hargeysa iyo Burco kuna sii jeeda gudaha magaalada Laascaanood iyo saldhigga go'jacade sidoo kale dhowaan waxaa jiray kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliland oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliland ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada in ciidanka Soomaaliland gacanta ay ku dhigi karaan
كهر سيديد يطبن كبش مي مقالة اللاس عانوت وحانا قار كمده عيدان كأموقالك وكوبان كوفا في براه بلشده أي شايقان إن أكود دبال ديك دونان سيديد يطبن كمي ودها مقالة اللاس عانوت وحاسدو كلا جيرا أباول عيدان أو كسعود إسلو قدها مقالة اللاس عانوت تاسو أي ودان قار كمد أهجب هدا كسوغن اللاس عانوت هو انتا وحانا سيدو كله دابر جب وين او كينا عيدن كي كسوغنا اللاس عانوت إن أي كلا عرقتي دونا دان أو كلا شاكي وين او سوكر نحقلو عيدن كي هيل هارتي اي بنتلان كتاقي إي عيدن كي كسوغنا هوري اللاس عانوت اي SSC كواسو كلا شاكي تاسو كينتين قار كمد سراكيشا عيدن مدودا اي لبحان wararkii ugu dambeeyay ka helayna gobolka Sool waxay sheegayaan in dagaalka wali goos goos uu socdo sidoo kale laga cabsi qabay marka la si xoogan uu dib ugu qarxo dhanka kalena dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi warqaal oo kasoo baxay waxa uu ku xaqiijay in magaalada Laascaanood gudaheeda ay ka dagaalamayaan ciidamo argagixisa sida uu sheegay lana doonayo in dhawaan la soo afjaro oo ciidanka qaranka Soomaaliland gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood sidoo kale taliyaha qaybta 27 ee ciidanka Soomaaliland Mahad Cambaashe ayaa dhawaan sheegay in ciidankiisu gacanta ay ku dhigeen gaadiid dagaal oo gurmad ah kaas oo u socday gudaha magaalada Laascaanood kan yimid dhanka iyo Puntland wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamada la qabtay qaarkood ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka difaaca ee Puntland iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland ee BSF-ta waxaa jiri doonta in dhawaan la soo bandhigi doono dad maxaabiis oo aad u fara badan kuwaas oo ahaa ciidan ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwa Huwanta SSC sidoo kale wali waxaa dhumaalaysanaya qaar ka mid ah saraakiishii Huwanta oo u horreeyay sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madobe oo madaxiisa la dul dhigay lacag aad u fara badan oo malaayiin oo dowlad Soomaaliland ay dul dhigtay waxaana jira warar qaar oo sheegaya inuu ku dhumaalaysanayo gudaha iyo Puntland sidoo kale waxaa warar ka sheegan inuu gaaray magaalada Garoowe halkaas oo horay ugu sii horeeyay Garaad Jaamac iyo saraakiil kale oo hoggaaminaysay halganka SSC wararkii ugu dambeeyay hadii aan eegnana waxa ay sheegayaan in ciidamo hor leh la geynayo furimaha kala duwan ee Laascaanood si laysaga ilaaliyo weerar gaadmaha oo ay qorsheynayaan ciidamada Huwanta iyo kuwa Puntland ee ku sugan Laascaanood labaha been ka hor ay ahayd markii ciidamada Huwanta ay is urursadeen weerar gaadmaan ay ku qaadeen aagga saldhigga gooj cadde balse jab xoog leh uu ka soo gaaray markii ay ka war heleen ciidanka iyo saraakiisha ku sugan saldhigga gooj cadde waxaan intaas kadib jirtay in banaanka ay u soo baxeen ciidankii Soomaaliland oo fariisimo horle ka sameystay meel aan magaalada sidaasi uga fogeyn gudahanna warka aad kala socoteen shabakada wararka qobanaha wararka intaas yan kusoo gabagabeynaya wixii kusoo kordha dagaalka ka qarxay Laascaanood waan idiin soo gudbin doonaa subscribe noo saar oo gambalka fursi aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena la socda.